iyadoo ay tahay maanta maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga ayaa waxa garoonka kubadda cagta ee Boosaaso salaadii ciida ku tukaday bulshadana kula hadlay maamulka gobolka kan degmada Ismo Culimooddin iyaduna ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada khudbadii salaada ciida kadib waxa dadweynaha kula hadlay goobta gudoomiyaha degmada Xasan Cabdalla Xasan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Yuusuf Muumin Pide Ismo Culimo kuwaas oo bulshada ugu hambalyeynaya farxadda ciida iyo qiimaha ay munaasabadan oo kala leedahay waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya dadkii soo soomay muslimiinta meelay joogaan baaduurka Soomaaliya Puntland Boosaaso dhammaan dadka waxaan ugu hambalyeynayaa soonkii iyo soo soomeen waajibkii rukunkii arkaanta islaamka ka mid ahaa oo ay fuliyeen in ilaahay ugu dambi dhaafo waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta ah magaalada jooga noocay yihiinba hadday yihiin barakacayaal hadday yihiin masaakiina deegaanka ah dhammaanba waxaa loo baahan yahay in loo gurmado in gacmaha jeebka la geliyo in dadka la quudiyo in wax la istaro sidii hadda sheekhu sheegay Allah inta noqde waxa way dad badan baa baahan ama aan noqdeen kuwa xorriyada laga qaaday oo xiran ama aan noqdeen kuwa banaanka jooga oo faariq gaajo qaba ama baahi qaba waxaan soo jeedinayaa ka codsanayaa muslimiinta magaalada Boosaaso ku sugan dhammaantood inay gurmadaan dadka u gurmadaan bari ummadda Soomaaliyeed Puntland ogaadin iyo sanadkiisa ugu rigeeyo ummadda islaamka ku nool Puntland dhammaantood ilaahay gaarsiiyo barwaaqo baale taasna waa soo gaarsiinaya assalaamu calaykum guddimadina ilaaliya amnigiina ilaaliya horumarkeena munaasabada ciidan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Boosaaso dadkii faraha badnaa ee lagu yaqaan ay ka xagaabixeen iyadoo sidoo kale ay jirto cabasho ay dadka qaar ka muujinayaan dhanka maciishada si kasta ha ahaatee waxa ay dadweynuhu muddo 3 bari ah oo ay soo soomanayeen ay ku faraxsan yihiin maalintan oo kale iyadoo aad ka dheehanayso shucuurta farxadda ay ka qabaan ciida wajiyadooda Somali Public Radio